Welcome home, as I always say. dowladda Kenya ayaa ku eedeysay ciidamada dowladda Soomaaliya inay ku soo xadgudbeen madaxbannaanida iyo sharafta dhuleed ee dalkaasi. qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka Kenya ayaa lagu sheegay in golaha amniga qaranka dalkaasi ay maanta kulan ka yeesheen eedayn uu horay Kenya ugu jeediyay safiirka Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay Abuukar Daahir Cusmaan iyo weerar ay sheegeen in ciidanka Soomaaliya ay ku soo qaadeen qarannimada dalkaasi. qoraalka ayaa lagu sheegay in xadgudubkan uu dhacay maalintii Isniinta ee 2 bisha Maaj 2020 maalinkaas oo xuduudda magaalada Balad Xaawo ku dagaalameen ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan iyo ciidamada federaalka Soomaaliya. dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamada Soomaaliya xadka ka gudbeen una gudbeen dhanka Mandera. sidoo kale dowladda Kenya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada Soomaaliya ay burburiyeen hanti ay leeyihiin shacabka Kenya ee degan magaalada Mandera. waxaa sidoo kale qoraalka lagu yiri ficilkan waxa uu ka dhigan yahay weerar aan loo qildayn oo ciidamada shisheeye ay sameeyeen si loo dandaansado Kenya. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay inaysan sal lahayn eedeymaha ay u soo jeedisay dowladda federaalka ah in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. ugu dambeyntiina dowladda Kenya ayaa digniin adag u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxayna dowladda Kenya ay Soomaaliya u sheegtay inay arrimaheeda gudaha ku mashquulisho iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. dhanka kale wargeys ka soo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in dhawaan dowladda Kenya ay bilaabayso in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya. wargeyska ayaa sheegay in wasiirka gaashaandhigga Kenya Monica Juma ay hormuud ka noqon doonto wada hadalka oo qayb ka ah qorshaha ciidamada AMISOM ee Kenya looga saarayo Soomaaliya sanada 2021. ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee 2011 gudaha u galay Soomaaliya si ay halkaasi uga dagaalamaan xoogaga Al-Shabaab oo markaasi khatar amni ku hayay amniga wadankooda Kenya. tan iyo 2011 xoogaga Al-Shabaab ayaa weeraro dad badan ku dhinteen ka fuliyay gudaha Kenya, taasoo keentay in qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta dalkaasi ay dalbadaan in ciidankooda laga soo saaro Soomaaliya. warkan ayaa soo baxay xilli toddobaadkan uu dagaal xoogan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan uu ku dhaxmaray degmada Balad Xaawo oo dhacda xuduudka labada dal. qaar ka mid ah ciidamadii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan iyo saraakiil la socotay ayaa u baxsaday dhanka Kenya. iyo Soomaaliya ayaa isku haya arrinta xuduudda badda ee kala qaybisa labada wadan, waxaana sanadihii dambe sare u kacay khilaafka u dhaxeeya labada dal. qorshaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa ah in marka la gaaro 2021 ay ciidamada AMISOM ammaanka Soomaaliya ku wareejiyaan ciidamada xoogga qaranka Soomaaliya. kulan ay dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya ay bishii Maaj ee 2018 magaalada Kampala kula yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ay ku sheegeen in ay adag tahay dhimista ciidamada AMISOM marka laga eego khataraha ku xeeran xilli xaadirkan.